madaxweynaha somalilan ayaa salaasadii habka maqalka iyo muuqaalka ah kulan kula qaatay safiiro ku-xigeenno iyo diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka ee daneysa doorashooyinka somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa habka fidio confarensiga xilligaasi mas-uuliyiin ka kala socda midowda yurub bilgium denmark finland france airelan italy norway swiden germali holan maraykanka ingiriiska iyo kanada kulankaas ayay xukuumaddu ku sheegtay in lagu lafaguray howlaha gargaarka bini aadamnimo dardargelinta iyo xoojinta mashaariicda ay horey uga wadeen jamhuuriyadda somalilan iyo arimaha doorashooyinka bayaan ay kulankaa ka soo saareen beesha caalamku ayay walaac kaga muujiyeen isfahmu waaga ka dhex taagan qeybaha siyaasadda waa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda somalilane waxaanay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo isfaham buuxa oo dhex mara dhinacyada siyaasadda iyo in laysku waafuqo arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka sidoo kale xubnuhu waxay xuseen muhiimadda xorriyadda hadalka iyo in aan xoog waxba lagu muuquunin xubnahani ayaa iftiimiyey inay madaxweynaha somalilan ka go-an tahay in doorashada lagu qabto waktiga commisshanku uu asteeyey oo ahayd sagaal bilood isla markaasina waxay hoosta ka xariiqeen in madaxweynuhu maalmaha soo socda uu la kulmi doono hoggaanka axsaabta mucaaridka ah dhinaca kale xisbiga mucaaridka ah ee waddani ayaa soo dhoweeyey bayaankii beesha caalamku ay ka soo saareen kulankii ay madaxweynaha wada qaateen iyo xaaladda khilaaf ee doorashooyinka somalilan waddani waxa uu wa sheegay in xukuumadda hadda jirtaa ay dumisay dhaqankii somalilan ay ku soo caanamaashay ee ahaa in la wada so hadlo kadibna la safgarto iyagoo ku eedeeyeen madaxweynuhu aanu u diyaarsanayn taasi xisbigu waxaa kale oo uu beesha caalamka u sheegay in xukuumaddu caadeysatay caburinta iyo laynta shacab aan waxba galabsan oo mudaharaad dhigayey sidoo kale xadigga siyaasiyiinta iyo xorriyadda hadalka oo hore ugu jiray qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo beesha caalamku ayaa wadani sheegay in ay meel xun marayso t v